بسم الله الرحمن الرحيم waxaan joognaa garoonka in the hillside pavilion oo lagu qaban doono ciyaaraha ee Somali week qayb kamid ah waa sanadka ka qayb galay kooxaha London Star nabada blue ocean elaster oo ku jira group A iyo groupka halka ay ku jiraan groupka labaad B in hilltop mosside streetham iyo kooxda juba ciyaarana waxay bilaaban doonaa insha Allah baad inoo karamadaan ka dhamaado bisha 10 keeda hadana waxaan la kulanay kooxaha macallimintooda aan la joogo macallinka kooxda nabada bob soo arta ciyaarahan iyo koox gruubka ku jirta السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو أغاريس أمد الصوماليات ميل والبا اي جوكتو وحن لايه رمضان الكريم يو ان عيد واناكسن ادي ان كجرنو ان روحان تي ان عيارهان بلامان ايا ان صومالي ويغا وعيارو المداء السعودي الى 2009 او كالين وين نمتقانا ايكا غارين روحان تي ان ديار ايانو ساند كان اونهاي een maadaama aan sanadkan aan ka nimid Sweden een dhalinyarada aan wadana ma taqaana ilaa haddana wax gool laga dhalin Sweden intan joognay sanadkan waxaan isku dayaynaa in aan ma taqaana ciyaaraha aan ku dhameysano iyadoona waxba goolana laga dhalin in aan ku dhameysano een diyaar bay u yihiin dhalinyaradana maasha Allah insha Allah waxaan rajaynaynaa kooxaha kale ma taqaana ka soo qayb galayna in kooxda ugu ee groupkan run ahaantii u yahay een group adag aan ku jirno London Star een nabada iyo West 12 iyo een lasta runaanta iyo kan waxa la yahay ciyaarta ugu horeysa waxa la ciyaaray London Star waa labadii kooxood sanadkii hore finalka isku group baan sanadkii hore een one final one isku nimi insha Allah sanadkan waxa rajaynaya anaga isku group ah in aan hadana finalkan aan isku nimaan ayaan rajaynaya waana insha Allah sanadkan waa badinayna hadduu Ilaahay yiraado koobkan wuxuu tagayaa East London hadduu Ilaahay yiraado waa loo joogaa waa arki doona waa maanta ina hadana waxa la taagnaa macallinka kooxda Juba macallin Umar ku soo dhawaa ciyaaraha Somali Week sanadka maxaa rajaynaysa groupka ku jirta maxaa filanaysa een horta halkaan waxa ugu mahadcelinaya dhamaan dadka soo qaban qaabiyay gudiga soo qaban qaabiyay een Somali Week gaar ahaan een dhanka een media oo SSB media ee aad nooga saaciday inay markasaba soo bandhigto inaha in barnaamijyada sportiga Soomaaliyeed inay hormar isku dayday gaar ahaan kuwa ka dhaca London een Yusuf Yusuf aad u mahadsantaa horta marka koowaad een marka labaad waxaan een rajaynaynaa insha Allah in sanadkan in natiijo fiican aan kala kulanno maadaama aan aad u diyaar garownay een ciyaartoy cusub oo aad u da'yarna sanadkan aan soo wadno insha Allah oo mustaqbalka een kubada cagta aad ugu fiican een sanadkan insha Allah waxa filan in kasto group adag aan ku jirno een aanu ku group nahay een kooxda Hilltop iyo Manchester iyo Streatham insha Allah kaliba een ciyaaro saaxiibtin hore u muliyeelan laakiin Hilltop aad ay isugu fiicanaa dhowr mar wada ciyaarnay een kooxda waxay ka dhisan tahay North London waqooyiga London een gaar ahaan xaafada Finisberg insha Allah een magaca iyo sumcada een sanadkan waxa rajaynaynaa inaan guul ka keenno filanaysaa inaan guulaystaan in sanadkan insha Allah in kasto kooxo weyn ay ku jiraan sida nabada iyo een iyo London Star laakiin insha Allah sanadkan waxa rajaynaynaa sanadkiina inuu noqdo ciyaartoyda cusub oo yar oo soo baxday inay koob ku guuleysto aad aan marba idin kugu mahadcelinaa dhamaan gudiga soo qaban qaabiyay iyo SBA media Yusuf Yusuf bye bye haddana waxaa la joogaa in gudoomiyaha kooxda iyo macallinka kooxda Streatham ku soo dhawaada in Somali Week in maxafilnaysan sanadkan ama masha Allah kulli waxaan filaynaa in aan natiijo wanaagsan aan maaragtay kasoo heyno ciyaaraha Somali Week aan anagu maaragtay diyaar garow xoog loo galnay aan kooxdana ay diyaar u tahay insha Allah in maahdu xukuudinaya in kooxda in Streatham halkay ka dhisan tahay qortuulkana nacay ku soo aadeen بسم الله الرحمن الرحيم ان marka hore ma santa Yusuf Yusuf kooxda Streatham sida magaceeda ka muuqato waxay ka dhisan tahay xaafada South West London gaar ahaan xaafada lagu magacaabo Streatham ان gruupka aan ku jirno waxaan jeclahay inuu gruupka labaad ama gruupka loo yaqaan B ay tahay ان sida gudoomiyaha uu ka dhawaajiyeena dhalinyarada aan wadoodno waa dhalinyaro aad u yar yar ان laga bilaabo 17 jir ilaa 22 jir inta u dhaxeeyso last year markii dheelayeen kulay sidii hadda markii gudaha lagu jiray odayaasha ay ka dhawaajinayaan waxay ahaayeen dhalinyarada ugu akhlaaqdii aadaabta badan sanadkan waxaan rajaynaynaa sidaas isi ka fiican iyo natiijo fiican bay inay ka soo hoy doonaan koobkan insha Allah taala maadaa xukuudina madama macallin kooxda tahay Somali Week waxay iyagoo shakaysanaya wax maqlaa waxay ahaayeen kooxda ugu adabta fiican waaye sidee kooxdu ku diyaarisay Yusuf waa mahadsan tahay annaga aasa Soomaali ahaan inta badan waxaan adeegsanaa markii koob ama wax noocaas camal la keenay in dhalinyaro meel laga soo aruuriyo dhalinyaradan waxaan gacan ku haynaa muddo ku dhawaad 3 sano kaliya ma ahan inaan u sameeyno sports dhalinyarada waxaan ka dhisnaa aqlaaqdooda basically dhinaca diinta iyo knowledge-ka adduunyada sidii horumar uga sameey lahaayeen
every 2 weeks dhalinyarada waxaan u sameynaa muhaadarooyin aan u ballamino wadaaddo waaweyn training-ka markay sameeynaan waxay leeyeen 30 daqiiqo oo wacyigelin akhlaaqda ay bulshada kula dhaqmi lahaayeen maalin hore ugu dambeeyay waxaan sameeynaa tartan dhaxdooda ah oo ku saabsan 17 badar ciyaarta intaan la sameeynin ka hor waxa uu imaadeen in dhalinyaro oo asaagooda oo jaamacadii last week ka qalin jabiyay oo soo diyaariyay mashruuc ku saabsan badar marka dhalinyarada waa dhalinyaro noocaas aan u soo diyaarino saasaan ugu guuleysanay in dhalinyarada akhlaaqdooda basically aan dhisno waana maasanta waa maasantiina maxamed iyo sariid ha waxaan rajaynaa guul gaartaan insha Allah assalamu alaykum waxaan la kulanay in aan ku soo dhaweynayna barnaamijkan mid ka mid ah maamulka kooxda Mosaid oo Manchester ka dhisan magaalada Manchester ee ku soo dhaw Umar waa ku dhawaa Yusuf marka hore waxaan aad ugu mahadcelinaynaa maaragtay maamulaha iyo gudoomiyaha cusub ee London Week waa Somali Week waa markii noogu horeysay oo maaragtay ka soo qayb galno ciyaarahan maanta waxa ka qayb gashay lotinkii in kooxda Mosaid waxay la dhaleysaa Hillside, Streatham iyo Juba maxafilnaasin wallahi Mosaid Sports Club horta waa club maaragtay iska daayir laakiin horumar weyn oo la taabsan kar ku gaaray oo gaaray aan maayto waxaan filinaa maartin aan guul weyn maarta aan ka hoyno manano aan markii horeysay on tournament ka qayb galno waxaan tagnay sida haddii ugu horeysay oo kaleeto aan raacday qaahira oo guulul waaweyn ka soo hoynay haddana waxaan filinaa maartin aan midtaas iyo mid la mid aan keenin doono inshaallah maxaa filanaysaa horta waxa warbixinaysa kooxda Mosaid inta ku taalaato Mosaid Mosaid Sports Club waa club Soomaali oo ku taalo Manchester xaafad kamid oo Mosaid la dhaho marka waana ilmo Soomaali oo maartii isku jira ilaa 4 jir ilaa iyo 19 jir intaas ay ka kooban yihiin oo maasanta amar waxaan halka waxaan kula kulanay macalin Daahir Cusmaan oo ah macalin Daar Gacme oo ah macalin Soomaaliyeed oo xaafadan Wembley degan garoonkan aan joogno waa garoonkii xaafadiisa oo 15 sano ugu dambeysay tababarka ku hayay waa macalinka caanka ah kooxda London Stars ku soo dhawaaday SBMD aad iyo aad maasanta Yuusuf sidaa aragtaa ciyaaraha Soomaali Week guud ahaan lagu qabta London walaa aad iyo aad u fiican yihiin marka hore waxaan rabaa inaan ku sheego maaratay in ciyaaraha aniga ka fariistay kooxda waxa macalinu ee macalin Cali Mire sanadkan insha Allah marka dhowr sano badan ayaan soo qaadnay koobka Soomaali Week intii halkan ilaa 15 sano dhowr sano aan qaadnay insha Allah Cali Mire waxaan ka rajaynayaa isagana maaratay insha Allah guul fiican inuu keenay insha Allah kooxda London Stars oo koox aan ah oo degan xaafadan ciyaarta ugu soo horeysa waxay la dheereen kooxda sanadka hore ay finalka la dheereen nabada inkastoo nabada hadda ciyaari Sweden ay semi-finalka gaartay maxaa oran lahayd ciyaartaas wallahi kooxda nabada waa koox aad u fiican oo saaxiibkay macalin Bob uu wado insha Allah waxaan rajaynayaa hadii calaf iska noqdaan inay finalka isku yimaadaan rajaynayaa anaga ma hubo laakiin qofkii iman doona laakiin kooxda London Stars ma qob ay qaadato waxa la kooxda koobka Soomaaliya weligiin ma qaadato koob Soomaali Week ha sanadkan ku dambeeyay qaadnay kooxda Soomaali Week koob waa ma santi maan waxaa garoonka mar kale kula kulmay laba nin dhalinyaro ah oo ka yimaada Mareykanka qaasada Minneapolis iyo Atlanta Cabdi Fitaax iyo Cabdishukri oo booqasho ku yimid Soomaali Week sidoo aragtay ciyaarahan lagu qabanayo inta iyo booqashada ku maaday London waa horta asalaamu calaykum aad u mahadsan dhammaan dadkana soo dhaweeyay waa xiisana geliyeen sida ay u sameynayaan iyo qoritaanka maadaama dad badan oo magacalay ay maamuus ay joogeen waa arrin fiican ee aad aan uga helnay waxaan jeclaan insha Allah in kuwa America iyo Europe meel walba joogaan ay ku daydaan sida wax u sameeyaan بسم الله الرحمن الرحيم أرتو ما سنتين فرصة دان قالي قد نوان تنسيسين فرقا عياران وعيار مارات اللغو تلقل أمد سوماليات ملك سلو قبطو نورد أمريكا يوروب وصومالي ويك مركا وحان اللغو تلقل إن مارات سيدا عيار تويدا سيدا مارات عرورتو مارات اللغو هاين لها إيو مارات أي كيف أيدي سلا هاين مارات سبورتيك marka horto waa arin aad iyo aad maaragtay loo baahan yahay in markasta la qabto aftaxo maasanta hal su'aal aan weydiin laa muhiim ah adiga waxa ka timid Minneapolis oo Soomaali badan degan yihiin adna Atlanta ka Soomaali badan degan yihiin Ohio ciyaar lagu qabto oo Soomaali isaan lamid ah kooxahaas oo koobka qaaday iyo wadankiina soo qaaday kuwan hadii loo qaban lahaa koob ay dhaxtaal ah oo wadan walba kooxi soo qaaday ciyaaraan oo liyado Somali Cup of the World amal soo arki lahaadeen walaa ni horta waa fiicnaan leed wax walba oo Soomaali hadii la isku keen la meel walba joogan laakiin waqtiga iyo dhaqaalaha iyo kala fogaanshaha ayaa xoo dadka adkeynaya ana laftigana itxaanayno aan leedahay aan keenin kooxa Yurub aan saar kaleen oo aan la wada ciyaareen muddo aan ugu dambeysay waagu kan lagu ciyaar jiray macaldaar wadan jir kooxa ayaa ugu dambeysay waxa maleen la sii 7 sano ugu dambeysay wax tasti ah badan ma jirin kooxa wada dheela Mareykanka dhaxdeena ciyaarno marka waa fiicnaan leed inaan oo la sijaabiyo nool walba kooxaysu u fiiriyo sidee tahay ama sadadina waxa kaliya ku darsan lahaa waa dhici doontaa horta future-ka wax kasto waxyaalo badan aan sababeen laakiin insha Allah waa rajaynaynaa maaragtay inay dhacaan future-ka insha Allah waa maasantiin assalaamu alaykum